وسلام يا دتك اخيارتا سياسينتا وحقلتك قبلها الصومالية داليرادا كسو قيب غلي كلان كان لغو تاغير ايو هاول غالك عيبترك خواريشتا اما دحوين يوهو قامين ايو رنتي كلان كان آدي آد ايو مهمو ياهي إساقا ايو كلا مكال او بادن وكوان كان لمدا إلا قبتو وحانو هم باليين ايا عيدا مدى قلب كسيدا ايا صوماليات نفرياشا دي قودة أهورة إيا إنه هل كان سنة بدقليا وغشرنو هل كان سنة بدقليا وفردينو دل كانو وكبحو يدد كانو لباتو إيكا إذا مدى قلب كسيدية تلياشو دا وانا مانا يا وحان ليا هم باليو قولها ووين يدكا قادين عدب تركا خواريج ته آدي آدباني دي هم باليين إيا سيدو كلا وحانا مانا يا مدحويناها كبريادا مدانا حسن شيخ محمود رئيس الوزراء مدن حمزة عبد البر ورنتي موجيي هجان أدق إلى يهين لبعت هذه أقوى إن إذا سوماليا ما أنت قبته أو أه خواريشته إن أي هجان إن أكون نقدين أو يجو نفط هورين ومدحوين وهذا مدبل كدو فرنت فديه إن عادي أتبان وامانة يا وحي أقوى نعكسنا هجان Somalia samayn laha dadka koor kici laha ayay sameeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dagaalka khawaarijtu saddex arimood markii lagu fiiriyo qof kasta oo mudakara oo Soomaaliyeed waa ku waajib maanta qodobka koowaad waxa weeye sidii halkan hore looga sheegay culimadii Soomaaliyeed kuwii ugu waaweynaa oo la isu keenay oo meel walba laga keenay ayaa fadwooday inay kharijul diin yihiin oo ay waajib tahay in la dagaalamo innaku dad muslimiina baynu nahay hadii culimadii Soomaaliyeed inoo fadwootay in ay waxa ay hayaan iyo ficilkoodu uu yahay ficil ka soo horjeeda dadka noloshooda iyo diintooda iyo qiimkooda iyo sharafkooda waa qof kasta waajib ay ku noqonaysaa inuu intii karaankiisa ka qayb qaato قدر كلمات وحوية شنية طمان سنو أيه برشده نبابين يعني أو نرولو دي ديه أو نبادو دي ديه أو عرورتا إنكو هاد حمر بينو چوغنا أيه ميلاها قبل لدى چوغة إساقو آن قان قارين آبها يهو يدك كحيسان يعني أو كبابين يعني مركا ما دام أي أمد الصوماليين نولا تو شرفية لا تدي ديه واجب ينكو يدغال كينا ينقل قلب كصدحات مهم كوحوية ضد مسلين بينون هاي أولو أمري إلهي وحيدة هلا تاغيرو هلا عدى أولو أمري جين مدحوينيه يرهيس الوساريه يحكومة دي أيا قرشوه دكوات كدقاي لا دغال لك خوارجته marka taasina waxaynu ku waajibinaysaa qodobka saddexaad inaynu adeecno oo dagaalka galno khawarijta la dagaalano ayaynu inaku waajibinaysaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ismaalihi talota xasan wado ka dambaysa oo khawarij dalkeena aynu kaga bixin karno jiraysa la dagaalanka khawaarijta ee madaxweynuhu wada Soomaaliya waxay u tahay nolol ama dhimasho ayay u tahay waxa la socotaan adduunkii 30 sano si uun wax inoo tarayay inaan heshiino inoo gogol dhigayay inaan taageerayay hadda dawladdan jirtay iyo kuwii ka horreeyay intay soo jireen ba budgetkooda 50% ka badan bixinayay wayna ka daaleen waxay leeyihiin dalkiina nabadaysta si khayraadkiina cuntaan khayraadka ugu badan ee adduunka ku jira leedihiin intaa ka badan idima biili karno idima daba soco karno deyn cafisku waxay ka mid tahay isku tasho adigu khayraadkaaga la soo bax adigu noloshaada samayso ayay la mid tahay haddaynaan maanta dagaalka shabaab iyo khawaarijta uu kula jiro shabaab waa laga daayay khawaarij kharijul diin weeye banaanka ay joogaan haddii dagaalkaas la geli waayo
oo madaxweynaha lagu garab istaagi waayo oo gul aan keenay weyno kuwa la leeyahay siyaasiyiin ama waxay doonaan baan noqday doonaya maanta inay barfuraan way ka carari doonaan wadanka Soomaaliya sidii afghanistan afghanistan maaragteen diyaarad duulayso dadku dadku lugaheeda ku hoos jiraan maaragteen maaragteen taas ka dhici doonta marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa in dagaalka madaxweynuhu hormuudka ka yahay dawladdu hormuudka ka yahay si niyaa loo gala hadii loo gali waayo hadii loo gali waayo waxaan isleeyahay meel dambe aynu wax ka qabanno ma heli doono sida la sheegay dalkeena khayraad baa ku jira fursad ayaynu maanta haysanaa dhalinyarada Soomaaliyeed nolol ku hesho nabad ku hesho halkani noqoto meel adduunku usoo shaqo tago ayaynu haysanaa maxayna ka hortaagan shabaab ayna ka hortaagan khawaarijta ayna ka hortaagan khawaarijta ayayna ka hortaagan waxaan taakiidinayaa in dagaalkaas wejigiisa koowaad iyo ka labaad ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed si niyaa u galaan ciidamada la garab istaago ciidamada la garab istaago waxaan ka xumahay runtii oo dowladdana waajib ku ah waxaa jira wax la dhaho khawaarijta qarsoon fadhi ku diriyada haddaad aragto mid baa kuu ammaanay wax ku dhahayaa sidaana yidhaahdeen sidaan ayay kama fakan kartid waa khawaarijta qarsoon weyn isla markiiba inaad wacdo dowladda weyn khawaarijta qarsoon ee meel walba ku jirta ee barobagaankooda wada ee dacayadooda wada ee ammaantooda wada ee leh waa dad sidaasaa waa in tallaab laga qaadaa ciidamada xataa laftigooda inay wax ku darsadaan oo khalkhal la geliyo ciidamada geesiyaasha ah waa laga yaabaa marka dowladdu inay samayso sirdoon gaara oo dadka ku dhex jira oo ciidamada ku dhex jira meel walba ku dhex jira oo khawaarijta qarsoon soo qabta oo qof kasta yeelan kara siyaasi yeelan kara ganacsato yeelan kara qof caadiya yeelan kara suudaan yeelan kara jinni yeelan kara waa in indha loo lahaadaayo barobagaankooda la dabar guuriya ugu dambayntii waxaan ku waafaqsanahay abaabul suudaanka waxaan ku waafaqsanahay waxaan joogay shirkii lagu qabtay Konas Stadium madaxweynuhu ku qabtay ee uu bulshada xamar ugu baaqay in khawaarijta lagu baxo kaalinta Muqdisho guddoomiyuhuna wuu joogaa Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya gobol kasta oo wax ka socdaan taageeray uga baahan tahay Muqdisho dhaqankii ugu weynaa baa jooga siyaasiyiintii baa jooga ganacsatadii ugu waaweynaa baa jooga dadkii ugu aqoonta badnaa baa jooga culimmadii ugu badnayd baa jooga haddii halkan layska fadhiyo madaxweynaha la yidhaahdo sidii qoom muuse ahayd fadhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaaciduun haddii la dhaho oo madaxweynihii halkaa keligiis loo diro halka iska fadhino wixii iliid iyo maskaxdii soomaaliya halka iska fadhido xildhibaanadii halkan iska fadhiyaan inkastoo xildhibaano badan jiraan oo 8 ka badan yeelkooda inta kalena inay tagto weyn kulli in la tago dagaalka la galo weyn marka anigu reer Muqdisho waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba meel kasta adduunka shabaab iyo khawaarij iyo alqaacida iyo ISS jinni jaan waxaa lagaga guulaystay kacdoon shacab oo keliya ma jirto meel ciidan koombada keligii ka guulaystay ma jirto kacdoon shacab oo keliya ayaa adduunka oo dhan meeshii kastee lagaga saaray kacdoonkii shacabka waxaan soo jeedinayaa kacdoonkii shacabka Cali Wajiis way joogaan culimmadii waxaa jooga saaxiibka ii Sheekh Soomow dadka Soomaaliyeed culimmada wax way ka maqlaan way maqlaan taladooda iyo sujeedintooda way maqlaan kacdoonkii shacabka Muqdisho madax u tahay haddaan la soo celin waxayna ku qaadanaysaa waqti dheer magaalooyinka madaxweynuhu joogo magaalooyinka dagaalka ka socdo hadda wejiga koowaad ka socdana waa in la soo celiyo kacdoonkii shacabka aad iyo aad baa u mahadsantihiin
حزبية يدل يرى السؤال أبو لي كل كان آدي آدبان وأمانة يا وإن شرر كان نوع عنو كلاه مالين كست مقدشة كدعان مالين كست أي بحان قبل الصومالية دو هيل يتاقروا إذا ماذا مالين كست أي بحان قروب يدل يرى أو هيل يتاقروا ولماذا هل دبانا سياسيين أنا كنا وقلنا ديارة أدوى أمهات سنتي.